hadaba hadii aan mar labaad dankaasi iyo maamulka Puntland aan ku laabano, waxaa qadka telefoonka si toos ah ugu jira Axmed Shire Falagle oo ah wasiirka biyaha iyo tamarta ee maamulka Galmudug. Bal mudane soo dhowow, bal haddii aad faahfaahin naga siisa xaaladda guud ee maamulka Puntland iyo arrimahan iska soo daba dhacaya. Waxaanu helaynaa in saacadihii lasoo dhaafay Sheekh Shaakir madax xukuumadda Galmudug uu kulan la qaatay guddi farsamo oo maalintii shalayteed isaga laftiisa magacaabay. Waxaanu ognahay sidoo kale in Galmudug ay ku sugan yihiin guddigii ay dowladda federaalka dhistay ee ay ugu talagashay arrimaha doorashada. Bal wasiir, marka hore soo dhowow, ku soo dhowow barnaamijka xogogaal ee CNN haddii aad noo faahfaahiso xaaladda guud ee Galmudug. بسم الله الرحمن الرحيم وكل واي دكتور عبد الشحو مملكه جلمدود ذلك بطلان مارو مملكه جلمدود حرمها جلمدود هم عانتي حلقه كما حتى كما مايو وها يبقى عنهم ما مجوك يا غضن يا صحصن وعجوك تا وحي مارك الدمير لو وقع ويستاوي waxaan leenahay si degan oo maaragtay nabadaysan oo kalgacanto ku jirto dalka iyo deegaanka loo maxaayo aqliga iyo aqoonta shaqeynayaana waayo aragnimo dagaalada shaqeyn laga dhaxlay ee lagu dabaqayo dadkeeda kale maarin lagu dabaqayo maamulkiina shaqeeya lagu dabaqayo ayaa waxaa isleeyahay hadda waxay jirtaa xilligaas in dadka wax dalka ay arrintaas u istaagaan oo arrintu ay noqotay mid siyaasad oo hadday noqon lahayd dowladda federaalka iyo hadday noqon lahayd maamulka Galmudug iyo cid kastoo ay qusayso aysan ku habooneyn iminka in arrintu ay noqoto mid taagnaata. Waxaasan ilaahay ka baryaynaa inay noqoto in sida idaacadu ay u sheegayaan ama waxaa ku tilmaamay ka soo galaata rajeynayna oo iyadoo nabada ay noqoto kale Galmudug mid sida waa qabaad oo qaa. Okay, mudane wasiir, ugu horeyn haddii aan ku weydiiyo su-aasha ah, maxaa ku dhaliyay in madaxa xukuumadda ee maamulka Galmudug Sheekh Shaakir uu guddi cusub oo farsame uu magacaabay iyadoo heshiisyo ay hore u jireen guddi farsaman sidoo kale lagu magacaabay Galmudug oo sidoo kale halkaas ay ka jireen, maxaa ku dhaliyay ay kula tahay madaxa xukuumadda in tallaabadan uu qaado? wixii ku dhaliyay sheekha adeegsadaan oo hadino talaan ka waa la maayay sidaas ay ku wareegtay baroorayna laakiin sida lagu wada wada ogyahay waxaa jiray wada hadallo dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug iyo wajiga kale oo ku dhex jira oo ayuuna si labal jabaa qaabka waxaasa ayaa loo wajahayay sagaalad nuxur gulisnaada carab ah oo carab ah ku tagay deegaanka. Marka kabashooyin ayaa sagaalo kabashooyin salka ku haya iyo aan isleeyahay xiddii kabashooyinkaasi kawa hadalkii walaalayd waa salka uu yahay dowladda federaalka iyo culimada in maaragtay sida saxda ah in wada hadal ayaa si ogaayo ayadoo ama la siyaasadeen ama aan la isku riixin ay iyagu ay arrintaasi ay si hoosa u eegaan ayay ku haboontaha isleeyahay. Marka arrintaas waxaan ku leeyahay waa kabashooyina salka ku haysaa u bixiyay culimada iyo dowladda federaalka. Ismarihi kartaa waa lagu fududaaday guddiga doorashada ee Galmudug iyadoo oo aan xal laga gaarin, xal rasmi aan laga gaarin, booshisiin rasmi aan laga gaarin xaaladaha hoose ee jira Galmudug, arrinta guddi iyo doorashada, arrimaha doorashada la xiriira Galmudug in lagu fududaaday kulamatay adiga? wixii ka soo haraay waxay noqonayaan wax dadka wadaalay ay qaali kaga noqdaan wixii dadka wadaalay ay hadal ka soo celiyaan waxa weeye xalaal ma noqdaan. Marka qaadii ay jirto ishaabdaro iyo taagtaynaan ay jirto arrin u baahan weye markaas in dib loo eego oo shaqeeyo degayaasha iyo aqliga iyo siyaasadda oo shaqeeya. Okay, bal waxaad faahfaahin iga siisaa dhanka kale madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee xaas xaaska maraasan yahay ee madaxa xukuumadda arrintan guddigan cusub, bal mise waa mid u gaar ah Sheekha Shaakir iyo dhanka una badan dhanka iyo helsuna? sida dhukta madaxweyne xaas waa mid gaa oo siyaasi ah waxba siyaasada ku dhex jiray isla markaas waa nin hodan ah oo aan sajaaji u goonin Galmudug ama dalad gaari u goonin waxay ahayd inuu wax la gala kaga tago Galmudug. Wuxuu ka jarmuuday duruufo jira ay ogeed in laga daayo in hadalku uu ahaa arrintaas ku noqoto bilow dambeeyana waxa uu
go-aanka uu qaatay waxa weeye go'aan ololeed ku salaysan cid kasta oo aan dagaal jogaynin ama aan dadka kala fogeynaynin galmudug bugaal u noqonayso inuu soo dhaweeyo dowladda federaalka ayaa arrintaasi ay daadayso ay islaag garteen si kastoo wax looga teesanayo ama si kastoo nabaa ku jiro haddana waxaa la boor biday inaysan gudadi ku taag noqon qaladii dowladda federaalka halkaas in ayay daadiso ay garatay awiduna sidaas ayuu ku tixgeliyey oo ugu joogaa magaalada muqdisho marka istaagtaagyada hadda jira nuqsaa suqba leh waa maadsantaha ugu dambeyntii maxaa la gudboon dowladda federaalka ee soomaaliya si looga baaqsado amaba aysan u dhicin in halkaasi laga dhisa maamul iska soo horjeedo oo ugu dambeyntiina fashil ku dhamaado si looga hortaga mar kale in galmudug xaaladeeda ay noqoto mid sii jiitanta oo aana laga gaarin xal rasmi ah baaqaaga dowladda federaalka iyo bal dhankaa haddii aan u leexna labaduba waxa waxay ka soo jeedaan deegaanka galmudug waana labada dhe dal qarnada soomaali hadda badaxda u ah haatanna hawsha meesha ka socota si weyn bay ulaa socdaan ugu dhaha ulayihiin waxaa kala jeedanaa maadaama dowladda qaranka ayuu ay matalayaan si walba oo gacankaada u imaan karo mudug galmudug marka la yii waa hagaag daawadayaal kaasi waxa uu ahaa wasiirka biyaha iyo tamarta maamul goboleedka soomaaliyeed ee galmudug oo xilli ugu sugnaa magaalada dhuusamareeb khadka telefoonka iigu waramayay